iyo arinta saddexaad ee boqorad cusub lagu sameysto oo ah in shinidi ay ceeriyoon isku dul noqoto saasi awgeed ay u baahato si ay u kala nafisto in qaybo ay u kala jajabto boqoradu soo ma dhalato iyada oo boqorada hasa ahaatee marka ay yimaadaan duruufaha si aynu soo sheegnay ee ah in loo baahdo boqorad cusub ayaa shinida shaqaalaha ahayd waxay diyaarisaa wax la yiraahdo cunta boqoreed cunta boqoreedda waxaa la siiyaa mid ka mid ah ugxanta yaryar ee markaas uun dilaacday mucjisadu haddaba waxa ay tahay in cuntadan yar ee la yiraahdo cunta boqoreed ay gabi ahaanba beddesho qaabkii xajmigii cimrigii iyo guud ahaan noloshii xabadda yar ee shinida ah ee loo caleema saarayo in boqorad ay noqoto cuntadan gaarka ah waxa ay tahay ta cimriga shinida loo carbinayo boqoradda ka dhigaysa 7 sano halka shinida kale ee caadiga ah ee aan cunadaasi la siinin deedeedu ay ka noqonayso 24 maalmood ee aynu hore usoo sheegnay cunna boqoreedu waa ta boqoradda ka dhigaysa boqorad halka dhammaan shinida kale ee dhadigii ay ka tahay madhalays cuntadani waxay boqoradda ka dhigtaa ta keliya ee iyadu dhalaysa marka la soo saarayo boqorad cusub waa in laga qariyo boqoraddii weyneyd ee hore waayo boqoradda weyni ma ogola cid qasriga dhex joogta oo howlaha maamulka kala qayb qaadata haddaba marka si buuxda boqoradda cusub loo diyaariyo ayaa lagu soo dhex daayaa qasrigii muddo yar kadib ayaa dagaal weyni uu dhex maraa boqoraddii hore ee gabowday iyo boqoradda cusub ee imika la carbiyey waxaa khasab noqonaysa in markasta boqoradda cusubi ay xoog badato waxaana la khaaratiyaa boqoraddii gabowday boqoradda cusubi firfircoonideeda awgeed ayaa ay ka faa'iidaysataa mar keliya ayaa laga yaabaa in boqoradda gabowday ay badbaado oo ay dhimasho ka nabadgasho markaasuna waa haddii inta aan dagaalkuba dhicin ay boqoradda si gabowday ka tanaasusho hogaamintii qasriga markaasi waxay samaysaa in ay ka duusho ama dibadda uga baxdo saxaaradda waxaa markaasi raaca koox ka mid ah taageerayaasheeda waana markaynu aragno shini guureysa oo inta badan dadku ay yidhaahdaan waa shini cayra oo qaxisa halkaasi ayaa halka marka qaarkood dadku ay shinidaasi ka soo qabsadaan marar badan ayaa waxaa la arkaa shini guureysa dusheena maxay tahay shinidaasu sideebaase loo qabsan karaa amaba looga faa'iidaysan karaa oo loo soo fadhiisan karaa waxaan ugu dhignaa saxaarado saxaaradahaasoo yacnii sidii damin oo kale ah dabeetana markay yacnii maalahaanu soo sahminay oo ay u badnayd ee laga heli karayay ayaanu saxaaradaha geyna markay gashana waanu soo qaadnaa dabeetana waxaanu keennaa xaruntii markaa waxaanu kaga wareejinaa yacnii tii kale dee muhiimkeedan ugu tala galnay qabinkana weliba marka horeanu samaynayno waxaanu ku samaynaa xabagbarshada iyo wax ay soo raacdo ay jeceshahay waxaynu soo aragnay in ay boqoraddu tahay hooyada dhashay dhammaan beesha ballaadhan ee shinnidu ay ka kooban tahay gaar ahaanna inta isku hoyga ah mucjisada kale ayaa ah in halka mar ee boqoradda la saarto ay ku dhalayso cimrigeeda inta ka hadhay oo dhan iyada oo ugxanta ku jirta ay hadba qayb soo daynayso muddo sannada ah waxay dhali kartaa maalintii 2000 oo mid bay dhali kartaa xilliga uu dhabaqu jiray ee cimiladu wanaagsantahay doog uu jiro ama ubax uu jiro 2000 oo mid bay dhali kartaa 2000 ee mid ay dhali kartaa waa qudratu jibaar waa wax ilaahay dee ayada u sakhiray oo aan la odhan karin maxay u dhashay iyo sida u dhashay toona labku wuxuu meesha u joogaa inuu boqoradda galmood la sameeyo oo keliya waqtiga ay galmood ka samaynayso taasoo ay cimrigeeda inta ay nooshahay hal mar ay galmoodka ay hesho dabeedna halkaa mar marka galmood uu labku la sameeyo inta nolosheeda ka hadhay ayay dhalaysaa